ان جعلك وجره هرتسيدي سبعيب ماها وجرا جعلك سوى مدب هو صح مجرى برانجي ماها انا كيك سيكي ان جعلها هو صح هديات وحالينا هاي واربا انا مستقبل لقاتو مستقبل لقاتو واربا انا اريدي سان قضاء كيك سيكي لسلام الله عمر عمر كيك وحد الى وك سلام يا عمر I love you ما اخانا جعلك سيدو ايقو قلي جعلك سيدي سوى سيدو دوفانتو قلي I love you لانه يكون معان لد فحيه في تركي ولا شيء نقالي قاه واحد شرو هذا الله دور مرات كوع لليسي ولا قاه هاي تاسو اه تعيل اما نندم بإن هذا الدماعينين وقاد مال ملك عبتي بل وحا سيدا قاد سيكتي هذا الكاسي محاكو وكلفي والوجيد ده صح ذا قاد كو دينا شخص قاد جعشه هذيك جوي النوعي اه هي جعلال لهيد انو كو عزومه وقت او قلقات مميل دوق اه جوي موزك ميل حبه غوري باديو يوحي لما يبل دوغاك بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كورنتو وعلى ونكسن داود يلكو سودو هذا جنة الكحمر عادة تيفي هدي اي تامركي كوغوري سودو نصوب وغطو صاحب لقاك اشي كيم معي سبسكرايب كو دعكو سي قنبولي الكفرو سي كوسو غاران وحيا واحي سحب بضان يا مركاسي عن صوري بنا هدي ادامان دليل بغادين تليه تصالة دينو هيسان قيبتو كومنتو كوفرون ياي gacmo furo ku soo dhawow maanta aseena marka ya isla joognaa ma taqaana in badan waa isdaydaynay intee ka baxdaan meel aan dheelnay laakiin galabta waxaan joognaa beerta nabadaan joognaa ee nooga shidan tahay walaashay farxiya abdi muude laakiin dadku xuu yaqaanaan farxiya haf turki youtube-keeda farxiya soomaaliya ugu qoran way magacyo badan tahay waa la jimid aan kaga mahadcelinayo waqtigeeda qaaliga ay noo soo hurtay si ay galabta waqti qurux badan jawi macaan aan ku wada qayb qaadan farxi soo dhow waas martiin waa dhawahay maasha minaga minankaaga waa waa dhawahay ahdiyad ee waan faraxsanahay ina ma aragtay tv-ga xamraad aan ka soo muuqdo ahdiyad ee maasha allah janiskaas in ka badan waa iga mudan tihiin absolutely maasha allah waxaan idin leeyahay waan idin salaamay ama inta ku xiran tv-ga xamraad tv-ga farxiyo kulli magacaaga farxi abdi muudi allah maho si fiican magacaaga adoga ila bixin kula bixin maho muufta سفيان فيعني مو ديوان فرحي هاف تركي محي كوغو بحد مركي هاف تركي والله وحي اوغو بحدي وحي اي بحدي انا وحا تاغير وين وحي والله لها تركي ادو تاغيرا ادياد وحا ادو تاغيرا مدحوين هاد لك تركي رجب طيب اردقان هي مركا دورر مر او ان بران برو اقادا ابوانا دا اسكا حوغا واتر سابو ادياد بران برو امان اه مركا دارك عالنك تركي سومالي سي هاد قعنتي ايقو حرين يا وجيدد سومالي تركي ها ارك اصوات الشنجر سينا كالنوع aan turki soomaali markaasa wixii dadkii ugu dhijeen haa turki aadiyad soomaalina nees mar haday kugu dhijisane kaama fuqays ee marka cadaalada sameeyso magacaaga wuxuu noqon farxiya haa turki haa turki youtube kana farxiya soomaaliya si soomaaliya si aadiyad cadaalada sameeyso ee aniga xaalad adag soo galay oo dadkaygi ay garab istaageen oo maanta youtuber aan ahay aadiyad ee maasha allah heer sara aan marooyo dadkii garab istaagay dadkayga ay yihiin maadaama hamiyad ko waa ina dadkayga aan siyaa soomaali aadiyad farxi soomaali saasa haa turki waa bedeli farxi soomaali farxiyo horta waan kaaga mahadcelinaynaa sida wacan ee barnaamijkan aan kugu casuunay sharafeen inoo tahay waxaan rajaynayaa kulankeena ugu horreeya inuu soo noqonin kulankeena ugu dambeeya inuu soo noqon waan rajaynayaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo farxiyo waraysi aad goor loo bixisay waxa aad ku sheegtay in dad caan ah ay kuu soo jeediyeen inaad ku biirto diinta kristanka ujeedada ay ka lahaayeen iyo waxa ay ka damacsanaayeen iyo sida adiga ay kula ahayd markaasi wallahi horta way jirtaa arintaas oo waxay ka damacsanaayeen waxay rabeen inay daruuftiiga faa'iideystaan aadiyad maadaama daruuf adag aan ku jiray oo wax badan leegu fiirsaday xaalad adag hal sana aan xaalad adag isaga jiray aadiyad ciis dhahayn gabadhaan yacni ama dhanka ka gelisay haa oo lacagta aad ku soo jeedaan aadiyad laakiin anigan dadalaal qof la tusi karo oo lacag la tusi karo ma iyo qof diinteeda ku adagaanahay alxamdulillah lagu dhalay wax ku dhashay ku dhalatay kuna dhiman doonto insha allah absolutely marka waan ciyoob waa iska xiray waa jirtaa dad badan marka waxaan usoo bandhigay hadda usoo shacbixiyay in la iska ilaaliyo dhagar qabayaashaas dad iskarinaya jiro laakiin ilaah xaggiisa kama qarsoono absolutely marka saasay ahayd farxiyo maalmahan waxaa baraha bulshada qabsaday kilabyo romantic ah oo weliba isdaba joog ah oo aad ku soo bandhigaysay jacaylka baaxadda weyn aad u qabto youtuberka caanka ah ee KCK iyadoo dadka badankii ay ku wareereen jacaylkaasi inay tahay mid baranka iyo inay tahay mid dhaba bal labada dhinac meel looga jeheeyo horta
mid xaqiiqo horta hadii laga hadlo labada dhinac dadkay ku reersan yihiin dhowr mar aan waa u xaq waa u sheegay waa u cadeeyay laakiin hadda waxaan diyaar u ahay heer camar cadde TV-ga camar cadde inaan u sii sheego haddana ii page-ka ku xiran jaceylku wuu jiraa horta sidiisaba ceeb ma aha waa jiraa jaceylkaas waa mid dhab ah waa sax ma jiro baraangi ma aha inaan kiig siikay aan jeclahay waa sax waxaa leedahay waa rabaa inaan mustaqbal la qaato waa rabaa inaan oridiisa aan noqdo kolay insha allah wixii xagga minallah ee ka diman yihiin maana insha allah iska hagaagay wax waliba farxiya hafturkii walaasheena qaaliga ah waxaa jiro hadallo dhowr mar aad ku celcelisay oo laga hayo taasoo ah jacayl ama nin dambe inaadan damaacinaynin oo aad malmal ka cabtay bal waxaa sida aad seegtay hadalkaasi maxaa kuugu kallifay ulwejeedada saxda aad ka wadaynaya maxay ahayd waxay ahayd nin daba malmalaan ka cabi nin marow waxaan u dhahay ii sheeg xaalad adagaan galay oo aad ogtihiin oo ilmo laygu dayacay marka ninka dhanba bahalo igu noqday meeshuuwaa go-aanaan ka qaatay malmalaana ka cabiyaan dhahay xataa waa soo dhigay youtubekeeda marka sii keena raggu ka mid yahay ma raggu ka mid yahay sax waaye laakiin sidiisaba jeceylka adiga ma kula tashanaayo xilligu ku galaayane yacnii wuu iskagaasoo galaa waa sida duufaantoo marka dadkii wax ka yaqaanaa ka yaqaana jeceylka aad naftirka isliyaabaysa sidee ku dhacday aa leedahay waa sida duufaantoo kale asigaa iska kee soo maray marka aniga eedas milihi aniga may sax waaye jeceylka ma ogtahay waa makula tashanaayo laakiin CK waxaa laga yaaba inaadan hal meel ku wada noolaanina dabeecaddiisa laga yaaba inaad wax badan ka aqoonin bal maxaad ku jeclaatay dhinaceed ka fiiris dhinac waxaan ka fiiriyay horta waa qof farxad badan oo furfuran oo qalbi wanaagsan oo nadiif ah oo daacad ah xataa dadka dulminaa ma jeclo maadaama uu yahay qof qalbi nadiif ah oo naxariis badan xitaa aad u naxariis badan yah xitaa buraanbura u tiriyay hadda koor waa qof wanaagsan marka kolley un asigaa iga keensto oo ummadda dhanoona kasbaday jeceylka keligii ma ahanoon dumarkii dhanaaba wada jecelo weerar igu soo wada qaaday hadda cerkii dhulka weliba siikeeya hadda dadka qaar kiyo kale marka ay gabar isqaban ay kala tagaan oo kale waa ay la tirsadaan asaada gabadhi ugu dambeysay kala tageen halma xataa ma soo hadal qaadin sidoo kale muuqaalka aa soo duubtay oo reaction ka soo bixiyey waxa uu sheegay ragga adigu soo weeraray inay gebi ahaanba ay qaldanaayeen magacay raggale ilawataaka wataana taasi marka waxay kutusay inuu jaceylku wax ka yaqaano wuxuu yidhi xataa jaceylka anigoo qiimeynaya inta kama sheegaa oo dhahay waa la xiriiraa marka nin waxaa waaye oo inta aan ka salaamayno adiga ka farxay ahaan jaceylka maxaad ka aaminsan tahay jaceylku barangi ma galaa siduu kuleeyahay jeceylka horta waa wax jiro jeceyl sidiisaba haddaa heshid badanaa aad ku guuleysatid ma lagu guuleysto badanaa jeceylka dhabta ah weligiis waa lagu guurdaraystaa inta badan laakiin haddaa ku guuleysatid aad iyo aad u wanaagsan yahay jeceylku waa wax jiro waa wax maaragtay qalbiga qof qalbi lehna wax jeclaan karo marka waxaad leedahay waa macan ambuga qaraar kolbuwaasidoo kugu soo maraa farxiya hafturki shaqsi aad jeceshahay adiga jawi nooce ah ayaa jeclaa lahayd inuu kugu casuumo waqti uu kula qaato ma meel doog ah jawi muusig meel xeeb ah guri baadiyo iyo wixii la mida baldooqaaga maasha allah ani waxaan jeclahay meel doog ah inuu jecelka igula qaato qofkaan jeclahay weliba dhan isku mid inaa soo wada qaasaan anaga dhan cagaarka wada cagaarka wada ekaataana kaali sii waay si fiican aad iyo aad hami nooce ah ayaad ka leedahay inaad ka gaarto social mediaha ama baraha bulshada ilaa heer nooco ah ayaad rajaynaysaa inaad ka gaarto ma laga yaabaa mustaqbalka inaad noqoto atriishada ama gabar heer caalami ah oo dadkao dhan ay wada yaqaanaan si fiican waa rajaynayaa inaa waxaan ka rajaynayaa inaan meel fiican ka gaaro hadafkaygu waxay tahay inaan noqdo waxay ahayd youtuber oo caan ah oo maaragtay isheeg social media caanka inaan noqdo alxamdulillah hadda waan ahay inta ii dhiman waxaan rajaynayaa soomaaliya keliya inaan ku ekaanino caalamhore u socdo oo wabadan aa jafto wax badan aa jaftoinshaallah youtuber badan ayaa jira laga yaabaa in adiga garab ku soo siiyeen annagoo fursadan ka faa'idaysanayna hal iyo labo yaad ka xusi kartaa si bahda ku taxan camalcada t v ay ugu duceeyaan dadkaas maasha allah dad badan horta oo aan halkan ku soo koobi karin kulligooda soo waa soo wada qaqmana haddaa dhahaa
tiraday ka bateen aadiyad aadi aad tiraday ka bateen een marka hada mawciya ina idii soo titiriyo waqti qaadanayo aadiyad laakiin youtuber dhan ay dadkii wada og yihiin oo ay wada kaca jiro oo gabdh iyo wiilal ee qoysas is qabo dad badan ay wada kaca jiro ma sha Allah aad aad ay u mahadsan yihiin absolutely een halkaan uma hadcilnaa kulligood is yaqaanaan dadkii ka cayaan aniga ma sha Allah farxi waxa taa hooyo Soomaaliyeed noloshana ay kulli marxalada kala duwan ay leedahay een wax kasto faa'iidana khasaara hadaba socoto saxii anagu ka faa'iideysanayna fursadan bal waxa raba ee TikTokerna waa tahay oo walaalena ee waxaan daawada adigu dhahay ama kilba la soo jiray ilmaha ani aan dhalay oo aan hooyadu ahay aabahooda ee macfinaayo laga yaabay duruufku ugu qasabtay laga yaabay dadkaas inaad nolol aad u qurux badan soo wada qaadateen oo waliba aad haysatid calaamadaha jaceylkaaga ee bal dadkaasi maxay ka galabsadeen si leedahay walaa hartu waxay iga galabsadeen dadka saan u dhahay een ani hooyaan ahay een ragga Soomaali inta badan adoo 180 waxay noqdeen dhaqan ilmaha inta la iska dhalo jaceelkii xagga naga dhig jaceelku waa markii la isguursanaayo ee inta la qabo jaceelka ku og yahay aad iyo aad mar hadii wixii oo fulkala tag oo yimaado een jaceelku wuu soo dhamaaday aad iyo aad een waxaan rabaa markaa waxaan naga dhex dhabeermay ubax oo Ilaahay na siiyay absolutely ubaxaas aan rabaa markaa inaan labada dhinacbo oo lasla ilaaliyo lasla ilaaliyo oo qofna biyo ku shubo oo qofna een cooska ka guro kulkooli macnaa oo kulkooli aad iyo aad waa ubadka Ilaahay na siiyay absolutely hadii adiga kaliya lagu dayacay walaa xamaan oo xaalad adiga kaliya aad ka martay xanuun oo dadkii inta badan hadda erey aniga dhiba dhaawacay igu caayaan oo sabab ay u yihiin nimankaas ilmaha iga dhalay aad iyo aad een Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa markaati ugu dhigay inaan cafin doonin een ayaga ma kula soo xiriireen wax ila soo xiriir ma jiro een xariir hadda maba u baahniba waayo xaliba hadda dhiba anoo dhibaato ku jiray xaalada adkay anoo ku jiray hadda ila soo xiriir waayeen maanta alxamdulillah ku maarmaan oo isku filan ku gunaacay oo baahin ka tagay sama kuma banaan aad iyo aad marka xaaladahay ka nool wixii dhacay nasiibkayga ma dhamaan waxa ka waasaas waay alxamdulillah aad iyo aad ee harbaa inaad dib ku xasuusiyo shawgi uu siiki ku qabanay guriga samo habeenkaas waa dhacday sida aad muuqaalka aad ku duubtay adigoo xanuunsan hadana xanuun kale meeshii kugu qabsadeen bal mar kale dhacada sida ay ku timid dadka ugu daawanaya ku bayaan walaa harto habeenkii shoog waa tagay habeenkii dhana dadka sugaayo u taagnaa ayaan ka mid ahay aad iyo aad iyo aad een kolay waxaan iska arkay aniga oo lugaha isii suuxayaan een markaas ay ugu dabeysay mir ahaan markaas ugu dabeysay ku dhacay aad iyo aad dad ay iga soo qaaday gabdh iyo wiilal xaafad aad ku yeelan xaafad maleekeen banaanka hotelka ah hotelka leekeenay aad iyo aad ee gurisamo kadibna biya iyadoo leegu bilbilayaan soo naaxay ee wiilal iyo gabdh ay kartuuran yihiin aan kadibna waxa lay dhaa waxaan u santahay si keenay wiil ma iman iska baxaafada aniga balankaaga qaadeen inaan ku keenayno absolutely masane aan hoygiisa oo ka degan yahay magaalada ku keenayna aad iyo aad anuu waxa kadiid waxaan ku dhaa intaan baada soo gaaray inaan arkaa jirta shan saac ku dhawaad waa inaan arkaa caaw ma baxayaan allah jaceel ku jijibihay kadibna waan arkay aad iyo aad nasiib waa nasiib waa u yeeshay inaas aragno oo si goon iskuula hadalna xitaa shoogi dhexdiisa gees aan iskuula baxno kadibna guri culu taabara ku kulantay culu taabaran ku kulanay absolutely waliba aad waa wada hadalnay aan halkan uga mahad celinay yarka aad tilmaamaysay maxamed nuur aad ku kulantay hadii aan ku dhaho farxiyay xamaraad tv cazuumaan dad qabto halkay jeclaan in kugu cazuumo marka aynu joogno Soomaaliya gobolkee degmadee tuuladii wallahi waxaan jeclahay in la igu cazuumo dayniile dayniile marka muqdisho ka tagnaa muqdisho hadii laga tagaa haa wallahi muqdisho hadii laga tagaa warshiq ma soo daa cadal ma soo daa een wallahi hadii muqdisho laga baxo haa een waxaan jeclahay cil macaan dhulkan cil macaan haa meesha cidii ku badayeen aad iyo aad si fiican ee cuntadu noo jeceysa cuntadu wallahi waxaan u jeclahay soor iyo cambuulo ee hadii aan kula sheeka ka aysay keenaa maxaa jeceshana kaaga sheekeeyo wallaahi maadaama marxaladda jecel jecelka aan ku jiro sheeka jecel jecelada haddaan jilayaa jecel haddaan jawi caashaq galay marka xarwa kaas inaa jecelka iga sheekeysaa aad iyo aad adaa ku soo jeesanaa markan absolutely adii waay haye anoo isoo jeesanay haye maxaa soo wadaa marka ay maxaa soo wadaa macalla adaa macalla kaas ugu yahay haa waa bijaa waana jecelka kaaga sheekeynaa midino diyaar adaa ku soo jeesanaa marka iga diyaar haa waxa waa jecelo aan dareemo yaa mugtay soo maxaa aniga waxa waa horta jecelku xadana ka qaanaa mugtay fiican ma sha Allah jecelku waxa waa ilaa waxaan ka wataa shahaado master ah waaw master bo aan ka wataa waa qalin jibi waa qalin jibi ma sha Allah marka waxa waa jecelka hadii jira waa inaa ka kororsadaa aniga iyo sheekada hadda waxa socoto halahay waa ku arko ku caashaqeen ah hadda leen ku arki waa ku aan shaqeyn waa ku caashaqaa socoto
مفهمت صح مركا ويلك دنيسي وضع قبل دنيسي وضعتها لقيا يا مركا دتك حقار كوت فعلها جعل كفر اللغة يا متح ميد ويلكو كدعا ميد قبلو كدعا صحيح ميد لبضو كدعا ميد لبضو دو والغدو كان كان بينك ها I love you I love you too لاك وحا اقدرنا الله متقالا كان قبلو كدعا سبب تحاواي تلفون قصة وقال مو عنا اسكلافتا هذا فرحيو كلاسيكي كله اسكلاف يا حاجة كده يعني قبل ما كنت يرنس إنا جاي ها مركي وعمك تو أنا كنت يرنس لكن قبل ما نافلو ها قبل ما نافتا ذي ويلك كوسو على مركي قولوا أقمرا فرحي ما يصاب بحض ما أنت جعلك يا أشياء أنا هل مرلي نبيسو دادس فرحي بيسو دادني ما هو فرحي سنت أبو سلامة من فعند أشياء أنا معنا معناها ضد نوع ساجر معناها ويلش قبلها كلية ماها أديت ضد نوع ساجر هو أنا كنت يرنس يعني بجعل كودنا شكتان مركا انا قفك وشيء كرين ابسولوتلي هاي هذا جعل وحنك سؤالك ويدينا هي ويلي جعل مكو قلي بسم الله الرحمن الرحيم جعل جعل دافر هياي اه ويلي وحا اوو درن جعل بوجالي وحا لها جله موتا جعلك كوغو هوراي اا وحا كاس دي اد كو غول دريسته سيدا شيخ جعل انا وانا صح ما فهمت صح وحا كاي سكن على قسم صالحان وقت وقتي هذا كميدا ويلي جعل افر سنه اما 6 سنه سو سعودي gurigii nin isku soo horjeedeen gabadha ay jeceshahay habeen habeenada kuma dug soo cuntada walaalo boomaato ii soo qabo gabadha tag salaam hadda maru waay ina sheegay maru macnaan baad maashida naga fagaa naga fagaa marka galab galbaha kamidii waxay galay boomaatada qowidkii soo qabo marka waa weydii waxay wajigaada qowidku ma ogiye seerabta meel qaar ay isma xayir meel sanac iskale waa galab arbaca marka waxay tiina leedahay in kale jimcaha la kala ogaana jimcaha already waa banaag marwa oo la guursaro macnaa inna lillahi hanum badana haye bari marka ay la guursaro caa wax ii sheekeen xiliyada ii sheekeen jirta inta badan qoraalo subaxii markay saaloonka ay jirto qoraal ay u sheekeenaysa already ma fahansanay marka weydiin walaal guriga maxaa ka jira adana waxa leedahay gurigiga ha waxa bilaayo adeer dhalay guriga jaamac inta lagu aroosoya haye galabtu xaarka idoo la galbinaa ka sheekay hada jacaylkaas ma kusoo maray inna jacaylkaas ma kusoo maray jacayl hanuune jacayl hanuune shee maxaa ugu sheegay waasid maashidi naga fakatay maxaa ugu sheegay waasid wiilka marka hore marka jacayl master ka qaato hanuune ma qof hanuune waa hanuun badan jacaylkaas la soo maray baandu wallahi hada laakiin jacayl ee haa ma jirmiya ma hada waxa waa ka farxash sasaan ka qabaa dumarka mararka qaar sasu waa wallahi waa ku galaa laakiin sasaan ka qabaa dumarka waa kana walaal dhex yi galee xin meesha laga soo galay xitaa ma aqaan tubiido laygu dhex nool yahay la arkay mal mal caaba tiri kad ma ugu dhex galay waa kaasa mal kaaga ka sii yaalay dhahay dalaq aad iyo aad farxi ugu dambeen ee tiimka marada tv maxaad ku dhiri galay lahayd ku dhaliil lahayd maadaama aad tahay gabar ahaa lu sharaf ah aan ku faano dhinaca social media ha ee role model loo ah oo aan kaga dayno oo waliba kaliftayba in aan la soo xirino noo ogolaatay waliba la yaab waay maanta kula soo xirro isla maanta aan kulanno maasha Allah dadna social media waxa aaminsan inaan ka nasiib badana ha may maasha Allah marka bal dhiirigelin daliil gabar aan u sharaf tahay ilaaha ku deesto social media ha xijaaban asturan diinteedana ku adadag bal maxaad ugu dambeyn dhihi lahayd dalad maasha Allah horta waxaan dhihi lahayd garbaash daar diyaar ku nahay garbaash miiga mudno aad iyo aad waa idii jeclahay maasha Allah maadaama walaalkii ku xiran tihiin dadaalka idinka wadiin waxaan idii leeyahay waxaan wax ku nahay waa idinka shacabkeena aad iyo aad wiilkeena hore inaa u wadiina la rabaa amar cada kala kicisay insha Allah aad iyo aad aad like to comment iyo share ta hada ku cusub hanaga baqiinan markaa hanaga baqiinan haday gacan ka go'an tahay sanad asan gacanta like maadaan waxa kale aan idii sheegay midaan rawa gabdhaha inaan markastana hadana maanta maanta go'aankaas aan qaato aniga isla hadlay aan isla yaabay xarkaas gabadh markay asturanta quruxdeedu waa qarsan tahay absolutely aan waxa laga badiyay naanaag weyna tahay iyo kida kida markii laga badiyay aan sheedanka wuxuu i dhahay na gabdhaha ma aragtay facaaga dharkii qaadanayay qaado yani hadii marka dharkaas ma ku yareeyay quruxdi ma yani quruxdaada banaanka keenay dhaxdaadi yareed iyo noloshaadi wallahi been ku sheegay galabta video maanta aad duuba jiro absolutely aan gabdhahan ka waaninaya macnaha video maanta aan duubay waa saacibinaa marka duubay tooban gishtay tarxad yar aan qaatay dhaxdeedo yar kaal arag sanela noqot sanela noqot hadiyaa marka duubay aan dhigay oo yaala adiga 30 daqiiqo camal
أنا أسليال حس ده ما حكى عود بلا ساء وحكى يهين ولا لي وأكد اللي إذا هدنا شيدان قمرك حكوت صايا إني قبر كان قروح بنين وقروح إذا كعقر سن حجاب كان أو كود الدبولة سيبة كجاس إذا حد يردت كتوس وكلها مرك هو اللي في الإسكيل على يتعس يبليه نصوم على يد أنا أدي برام جو حاجة إذا عدد دنا أنا كخبطه أنا ورينه أهم وقتها شغل كله ما شاء الله برام جو حكى قبطه دائرة الله تلاقي مرك حكى قبطه حبيل إذا تلاقي الحين صح بقولك يساعش نوح على حالها وقبلها وعي سببته حواي من اللي قط بصريستي أو بلنت اللي وقطها تي قدر إذا وحيتها قلب قلبها كان إذا جورس وحيت الويل عن كسيني قري سان عن كسيني شقدي سان عن كسيني قط بصري قدر البقى مرك سبحان الله دوق دوق خرد دوق نهيزن بلاده صح عكتي جكسوي إذا هنا مربع ولا كلنتا وحاي نينكا دخالي نكر على مين نسمين صح هدو كجيله رأيك ده كاسو دنتو صح يعني الله بيقدر يساعد حتى نينك ميل عوره ما قان أورنا ولا يا ترى أنا أنسيكر ما قان مديك كده صح حقوق دنبي كله دنبي كله واحد وحين الوقت ولا قسم مركا مركا برامج قسم حرجينا معلن تاذن بحن وأنا تركي نجا آدم هنا هو عزوم طلب حوار بقول كده سعاسن قبده هنا وادي بين ديار ما يديار وإن شاء الله حسب الله ونعم مركل قصة والدين تيا صاحبها قبله قبله وحال هاد لايا ودقل يرسو بحيس أنا قهرت هراء وبحني ده كان وين وأخل يسنون لما يضيق كرو مثلا أنت لكن قبله هير يرجيل كسو بحني ليه إن شرفت هو يضع إلى علي يشرف أباها يشرف كولالكا إلالي إهل كاي شرفته هذا إن شرفته هذا إهل كاي قعمت هذا كجرتاء هذا بربرن كرت شرفته هذا شرف ويل كرت إن إله حق سن معركته المها هذا اللي دون حتى قبل هذا شرف ويل إن ويل كاي إله دوكسي يعني مستقبلك لقيا وهو هنا نقطة إن حال ربع إنه مقع في عن أهربت لكن هذوتي هو إذا مش هسه صار صلي ويل بيال سي حق صلوا ويل شرف دعوة هذا خالص إلالي إن شاء الله قبل شرف السويل هذي أنا أقول وقف قاس سلام وقلبي أكس كل مسيكي مش وقف كل أنا كي مسيكي لسلام لا عمر عمر كي جا حدي لا وقف سلام يا إري وودن بي عمر عليه ليه وكجعلها حبيبية هل إري روماتيكا طول عمر عاون وجمع موقتة وعلي جمع كنا هفت إذا جبت كرم اللي جرى هذي هل إري روماتيكا هل أنت عمر كده كيف أقولي سحاسة أفلام يترجم إسا عمر باكو شهلا عمر عمر وحالي لفيلين كهات السعود عمر آه وصوح سوستيقا بيدين بوقتها يا المسلسل كهات السعود عمر بدك خارجو جعيلة قلسوا كيف أقولي إسا مركا عمر I love you جاه ما أخانا جعيلة كهات السعود عمر جعيلة سيدي سوى سيد الدوفان تو خلا I love you وكو جعيلة هاي وكو جعيلة لا بيكو معان ليت هذه هذا طبعا صدق ولا شيء فرحية عبد المودي فرحية هاف تركي هذا مدن واقع هذه تحرشينا مركز تو أنا سكوبا هنو كل حاجة حاجة ويل كمان كا حاجة ويل كمان كا هذه تحرشينا يا صاحب يا هذه مركز نقول سبتين وحنا لنا بخيل كدافع حزني ما دافع هراء الله وضو بعوض بلدي هنا بخيلينه بعوض بلدي هنا بقول كي ما شاء الله مردو مردو انت بلدينا هذه نكوكو حرنت هاي ها بركة هذه كان قاسين كرت لنا عكامل هذا ما انتو حي نوتشو صاحب كي قال لك فرملب اما فردها ما عنده ما انتي مصدف محمد حسين ميلي ما انتي ما شاء الله هذه مركة كاميرا دي سعوة حسدي كده كاميرا بانكو كوش ده مقالة مقدشو فريسو حليها إلى نورك وصارو هذه انت مقال كن كس هلا وضع ده ورا الله سعونا انت مقال كن كس انت نكو كل مدونو حبيبتك انا سلاسية نبت قليل